حكومة Soomaaliland ayaa ka hadashay dilkii ka dhacay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag kulan warbaahineed ay ku qabteen xafiiska wasaaradda amuraha gudaha Soomaaliland wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha maxamed xasan cali gaafaadi iyo maxamed kaahin axmed waxana hadalladoodii ka mid ahaa marka ugu horeysa shilkii shalay Ceeryaan ka dhacay xumki ku geeriyooday waxaan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii qaraabadiisii waxaan leenahay ilahay naxariista jannada ha ka waraabiyo ehelkiisiina waxaan leenahay ilahay samariye iimaan ha ka siiyo waxaan raacay intaas oo lagama maarmaana markay wax dhacaan waxaa lagama maarmaana in xaaladahana la dejiyo si degana shalana wax loo maamulo marka ugu horreysa waayeelka waxaan ka codsanayaa dhallinyaradii iyo haweenka intaba in xaaladana la dejiyo deganaanshahana la ilaaliyo oo aanay dib u dhicin maanta magaaladii ceeregaabo wixii ka dhacay arrinka taladiisana laisla ogolaado arrintaas waxaa loo baahan yahay in meydka la aaso waxaana loo baahan yahay madaxda gobolka joogta guddiga nabadgelyada ee gobolka walaa maantan arrintan ku mashquulsanayd annakunaanu arrintan ka wada hadlaynay in si degana wixii tala ah iyo wixii arrina iyo wixii maaraynta arrimaha loo baahan yahay in laga sameeyo in la sameeyo khasaarada badan inaanu maxaan ku dhahdaayee dhicin dadweynaha shicibka magaalada iyo gobolka Sanaag waxaan intaba ka codsanayaa kuna talinaynaa inaan deganaanshaha gobolka aan la ruxin nabadgelyada in la ilaaliyo sharciga inaan gacanta lagu qaadanin in waayeelku taliyo waxgaradku taliyo caqligu taliyo wixii arrinana laga wada tashado wixii go-aanihii la gaadhayana si nabadgelyo leh iyo si deganaanshaha loo gaadho aad iyo aad baa u mahadsantihi waxaan halkan taxsi uga dirayaa jaamac xuseen toor mushtarik u geeriyooday magaalada Ceeryaan ilaahay waxaan ka baryayaa inuu damigeeja dhaafo marxuumka jannat alfirdowsna geeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna ilaahay inuu samriyo imaan ka siiyo waxay alla keenaba wax ka daran buu haya waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu hawsha deganaansho ku gallo si fiican loo baadho sa baadhis soconaysana dadku ay istajiyaan waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno nabadgelyadu inay magaalada Ceergaabo meel xasiloona inay ahaato dhibaatadii dhacdayna dhibaato inay ku koro dhaawax deeru ku jira ma jiraan waxaan leeyahay wixii maanta dhacayna ilaahay wixii ay wax ku gaadheen ilaahay hoob ooga dhayo wax dambena inaanay intaaynu ku dhaafin arrinkana ay xukuumaddu gacanta ku hayso wixii dhacayna la baari doono dadkuna ay sidaa ku deganaadaan ay maxaa ku dhahdaayay ku ilaaliyaan nabadgelyada waayeelka jooga maanta ku sugan magaalada Ceergaabona waxaan leeyahay war dhibaatadu daniino kuma jirto dhibaata maanta intii dhacday baa ugu yarayd dhibaatada daniino kuma jirto waxaan leeyahay in deganaanshaha iyo nabadgelyada gacmaha laysu qabsado ha laga wada qayb galo ha loo kaco dhallinyarada iyo dumarka iyo haweenkana waxaan leeyahay wixii waayeel keeni kari waayo keeni maysaane waxa aan idin kula talinayaa inaydan dhibaatada dhibaato ku sii darin ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inala garab galo oo inala qabto aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa waxu nahay wixii dhacay waana ka tacsiyadeynaynaa waxaana leeyahay inuu ku ekaato maxamed cabdi qalinle xafiiska warqabadka bulsho hargeysa waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan isku halaynle madadaalo badan garaac 81a si aad noogu xidhnaato hadal
هدل او هدل او هدل او كو هدل بشي اودن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان كفرحي إهلكاك أصحاب تهذا يقراب دهذا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهد لعقا ديريسو